حفلة ده فرقة أورك كلمة أو أورك يجوري أي هواينكو أي بفران وحويان أورك أنا ورده ونوجد ويهاي وحوكجد ويهاي وحن بارسي هاي هاي بدي يا شرفتي هبلها رير سومالي لان وحن بارسي هاي هنكي يا الذي هبلها رير سومالي لان وحن بارسي هاي أركتي ذا يوجي تويكا يا معنا يا بلو كليه سومالي لان وحن بارسي وحدوكتي maalintii hore wakaa jooga gudoomiyihii xisbiga shacabka xagla toosiye ururka shacabka uu joogaa ifteeshka lay keeno waxaa ku ihi war xisbiga iyagii wadan inoogu fasaxayna inaanu ururada ka qayb galno laakiin hablaha macal sharcigaa loo jabinaya hablaha sharcigaa loo jabinaya siyaasaddaa loo jabinaya aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo roode cabdi muuse waa mid ka mid ah hablaha haldoorka reer somaliland sidoo kale marka dameelaha lagu kaftamayo anigu waa kaftama cakuura hablahan siidiga u ahay hablo kaha sarreeya somaliland ma joogan baan idhaahdaa labaatan ka hablood ee xagga siyaasadda ugu dhaadheeri waa halkaa saaxil bay ka yimaadeen yaan kuuraa dadka kula kaftamaa dee wataa roodi muujisay rag badan oo halka laga soo casuumay waxay idina yimaadaan waayo maalinta ninka la dooranayaaba dumar baa hiilkiisa anigu waxaan islahay codkii aad ku soo baxdeed xildhibaanka ku noqotay boqolkiiba sideetan haddaan yareeyo hablay siiyey meelay joogaanba habluu ha noolaadeen waa kii aad raawi lahaa hablo weerar geli kara geesina dili kara waa kii lahaa waxaatiin budhigga nolosha maanta tii shalay tii doraad ayaa tihiin dad badan baa odhan doonaa madaxweyne looma ogola habluhu maxay ururada ku farayaan ay ku falayaan habluhu inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay siyaasadda intooda ay aragtida intooda talada intooda ay xisbi ku dhisaan oo hadhow toole cidda hadduu ururka ugu soo baxo musharax ka dhigayaana dhibaato ma leh laakiin inay taladooda xisbi ku dhisaan oo xisbiyadu hadday dhismaan qofka madaxweynaha noqonaya musharaxa noqonaya talada xisbigu ugu shaqayn doonaa marka wax dhibaala ma laha dastuurka hor iman mayso iminka xisbigii weynaaye ee ANC ee Nelson Mandela uu ku xoreeya South Africa waxa cidhiidhi ku haya xisbi ay hogaamiso gabadh reer South Africa waxaana suurtagalay sannadaha soo socda ay ka adkaato xisbigaas hadalka badin maayo xildhibaankii abtiga u ahaaye xasan baa yimid inta kale xalmariyo iyo saddex baa hambaliyo iyo bogaadino dulayaa rooda cabdi muuse waan u qaado dadka iftiinka ah ee idayska ah ee rajada dadkan iyo dalkan mustaqbalka meel fog gaarsiin karta hadiiba ay dhacdo hadalka badin maayo hadiiba ay dhacdo ubax qurux badan oo meel qurux badan ka baxay inaad gacmaha ula tagto ood googoyso adigoo ubaxii googoynayo haddana kuu uraya sidaasi la mid ah ururada soo baxaya ururka gurmad oo ay gabadhi hogaaminaysaa sidaasoo ugu dhex
dumar ku rag way kala jecel badan yihiin, dumar ku way ka daacadsan yihiin qadiyadda Somaliland. Iyagaana waa inay meel fog gaarsiin karaan qabyaalo badan iyagu way kaasan yihiin. Laakiin dumarku hamidooda mid ha noqdaa haddiiba ay roodi ku dhiirtay inay urur samayso qof kasta oo inana oo gabadha roodaha ku doofayso. Siyaasadda Soomaaliland waxaan isu dayday ku siinaysaa marka hablo adiga oo kale ay saf horusu istaagaan bise iyo dimuqraadiyad bay u baahan tahay adoo kala muujin kara magaca ururka gurmad wuxuu ka tubayaa dhaqan ahaan inta bulsho ama ummad meel wada taallaa ay isugu darmato hambalyaan ku leeyahay waxaan kaga tegayaa anu marka laga hortagta dhibaatada hablaha iyo hablo wasa loo abuuro asal guriga iyo hablo caalamiga ifka kula noo asugnaan dheer. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.